kulligan waxaan u nimidnaa dhageysana wasiirka iyo wafdiga la socda caawa sharaf ayay noo tahay inaad halkan ku soo dhaweysaan marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah iyo xilliga iyo sida aad maaragtay isu xilqaantay inaad ka soo qayb gashaan munaasabaddan aan ku soo dhoweynayno wasiirka amniga dowladda federaalka soomaaliya mudane cabdikariin xuseen guuleed sidoo kale mudaneyaal marweyn wasiirka waxaa la socda wafdi ballaaran uu ka mid yahay taliyaha nabadsugidda jenaraal bashiir safiirka cabdiraxmaan sabdaloolshe iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa la socota wasiirka caawa halkan sidoo kale cabdiraxmaan dheera la socdo waxaan ka dhagaysan doonaa khudbadihii qiimaha badnaa inoogu tala galeen inay halkan caawa inoogu sheegaan walaalayaal marka hore barnaamijka waxaan ku bilaabanaynaa maadaama aynu nahay ummad islaama aayadaha qur-aanka kariimka ah waxaan u yeerayaa inuu halkan inooga akhriyo الفضيلة الشيخ محمد حاج إيمان فليتفضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم آمين أجر حسنات الله كسيو أنغنا الله نوان فعو كاسيو حوها mudane sheekh maxamed xaaji iimaan waayahay caawa halkan warbaahinta qaranka ayaa joogto waxaa kaloo jooga warbaahinta sida gaarka loo leeyahay iyo websaytada dalkan oo ka mid ah royal tv iyo somali channel iyo all banaadir iyo dhammaan bahda kale ee saxaafadda ayaa caawa halkan si toosa qaarkood uga tabinayo annaguna haddaynu nahay bahda saxaafadda qaranka doorkii aan ku lahayn waan ka qaadanaynaa waayahay barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa waxaan doonayaana idiin sheego halkan waxaa inoo jooga caawa fanaaniin fara badan oo iyagu markaasi ka qayb qaadan doono xagga dhiirigelinta wacyigelinta iyo weliba baraarujinta dhanka kale munaasabaddan caawa waxaa ka hadli doono marti sharaf la socota wasiirka iyo wasiirka qudhiisa oo markaasi iyagu hadalkan ka jeedin doona hadalladii ugu waaweynaa iminka waxaan ku soo dhoweynayaa maxamed ciise jaamac si uu noogu soo dhoweeyo hadalladii ku aadanaa halkan fal iyo tafadal maxamed walaalayaal waxaan caaway anoo ku hadlaya codka
guddiga qabanqaabada iyo guddiga jaaliyadda UK ee Soomaaliyeed waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddiga madaxda sharafta leh iyo delegation-ka la socda wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya mudane Cabdi Kariim sidoo kale waxaan halkan aan ugu hambalyeynayaa ka soo qaybgalayaasha u heeloon soo dhaweynta martigelinta qiimeynta sharafka ay xambaarsan tahay dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ka socota. Waxaa farxad ii ah aan la soo koobi karin in jaaliyaddu aan kala harin rag iyo dumar, mudanayaal iyo marweyn, fanaaniin, saxaafadda, waxqabadka dhammaantood ay diyaar u yihiin inay caaway ka faa'iidaystaan kuna xog wareystaan mas-uuliyiinta martida u ah ee u hoggaaminayo wasiirka amniga mudane Cabdi Kariim. Sacaadatu Cabdi Kariim, sacaadatu Bashiir, sacaadatu delegation, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Sacaadatu safiir, adigana waxaan ku leenahay waa dadkaagii, waa ummadda wakiilka ka ahayd mudane Cabdullaahi, adiguna gacmo furan ku soo dhowow. Walaalayaal, caawe waxaan wadaa hal ora oo ah Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaan idinka codsanayaa kala badan inay la qaataan Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa yahay aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Ciise Jaamac oo isagu ahaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladan aadka quruxda badan ee caawa isugu nimid. Dhanka kale, caawa barnaamijka waxay la xiriirin doontaa Xanaan oo iyadu ka mid ah bahda wariyaasha TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waa yahay iminka waxaan u yeerayaa Cabdi Cumar Cali si markaasi uu halkan uga jeediyo kalmadihii ku habboonaa. Cabdi Cumar, falyo tafadal. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مركو هوري دمركو وفرحصين ويسعبني يا رقم حاكو دعي وزيركا أمنيا قرنكا صوماليا دي دولة فدرالكا عبد الكريم حسين قولت safiirka dowladan UK ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sambololshe taliyaha ciidanka nabad sugida Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde marti sharafta kale odayaasha haweenka dhalinyarada saxaafadda iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliya oo ay hoggaaminayaan hoboladii Waaberi oo ay wareeyso Maryam Mursal Ciise iyo Cumar Cabdulla Shooli intaa kadib walaalayaal waxaan caawa halkan isugu nimid oon kulligeen uga soo tagnay guryaheena oo nafteena aan u soo dhignay oo aan waqtigan dheer halkan aan u joognaa inaan halkan ku soo dhaweyno wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed Cabdi Kariim Xuseen Guuleed. Waxaan ku leenahay Cabdi Kariim saacadda wasiir ku soo dhawow magaalada London ee waddankan UK. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan u hambalyeeyo safiirkeena UK Cabdullaahi Maxamed Cali Sambololshe aad ayaan ugu faraxsanahay isagana inuu nala joogo runtii waan soo dhaweynayaa kulligeed hadal hadan laga buuxsho aad u maasniin saa ugu soo qayb gasheen
waxaan jeclahay markaana inaad isoo wada dhaweysaan waa haweeyo xasan jaamac haweeyo waxaan jeclahay inaad kusoo dhawaato mikrofoonka oo aad ka tiraahdo oraahda aad ugu tala gashay caawa inaad kusoo dhaweyso wasiirka amniga qaranka soomaaliyeed bismi illaahi raxmaani raxiim calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waa idin salaamay dhammaan wafdiga aad hogaaminaysid oo dowladda odayaasha dhammaantiin waa idin salaamnay soo dhowaada imaada waxaan u malaynayaa wasiirku waa wasiirku caawa waxaan u malaynaya wuxuu leeyay marunbaa mariya ma mooshinkiibaa meeshu mooshinkii maahan mooshinkii maahan waa jaaliyadii soomaaliyeed ood wasiirka u ahayd oo dowladda u ahayd oo ku jecel oo caawa intii kaniiniga cunaysay labadii afartii beri oo joogta aysan kaniini cunin say dowladda u jecel yihiin oo ugu faraxsan yihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha fanaaniinta dhammaan waa idin salaamahayaa anoon halkaan taytalkooda ku soo koobi karin waxaan leenahay dowladdeedu ha noolaato ha midowdo soomaaliya ha israacdo soomaaliya qaxa ha ka baxdo soomaaliya guryaheeda ha ku soo noqdaan soomaaliya ilaahay ha ka dhiga muwaadiniin dhulkeeda iyo dadkeeda jecel waayahay haweey aadeed umahadsan tahay markanna waxaan u yeerayaa xildhibaan cabdiraxmaan kulmiye cabdiraxmaan dheere oo isagoo ahaan jiray wasiirkii hore wasiirku xigeenkii hore wasaaradda gaashaandhigga fadlan ila soo dhoweeya cabdiraxmaan oo isagoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala calaa nabina maxamed oo alihi wasaxbihi wasalam wasiirka wasaaradda amniga qaranka cabdikariin xuseen guuleed ambaasadorka soomaaliya u fadhiya u k cabdullaahi sanbalooshe taliyaha ciidanka nabadsugidda jeneraal bashiir jaama ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda adeer nuur cadde guddoomiyaha jaaliyadda odayaasha runtii ma aqaana daaqoon la-aan yaanan liigu qabsanin dadka magacyadooda haddana xusi waayo iyo dhammaan fanaaniinta kasoo qaybgalayaasha odayaasha dhallinyarada si gaara waxaan rabaa inaan caawa u salaamo gabdhaha soomaaliyeed ee halkaan isugu yimid oo runtii ka muuqato qiiro gaar ah oo aan ragga ka muuqanin marka si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa intaa kadib waxaan idinla soo dhoweynayaa runtii oo nooga soo qaybgalay xafladan inkastoo aan reen london ahayn oo anna aan un shaqo u yimid wasiirkana aan maalmo ka soo horreeyey wasiirkeenna iyo taliyaha iyo wafdigii la socday waxaan leenahay soo dhowaada runtii wasiirka iyo tiimka la socda oo ka socda wasaaradda amniga annagoo haddaan xildhibaanadii qaranka nahay saa la socotiin shaqo fiicanay qabteen xaaladda runtii marxaladda maanta dalka uu marayay iyo waxa ay ka qabteen waxaa la dhihi karaa waa raganimo karooni runtii ay sameeyeen iyo nafurid ka badan intii loogu talagalay waa ku ammaanaynaa shaqada ay qabteen waxaana rajaynaynaa inay ka sii dheereeyaan oo shaqo ka fiican ay qabtaan bini aadamku waxna waa ku qaldami karaa waxna waa ku saxmi karaa waxaan rajaynaynaa xildhibaanada qaranka soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahayna inay u shaqayn doonaan sida saxda ah oo wanaagsan oo waddadii soomaalinimadii iyo dowladnimadii naga duntay 22 sano inay soo celin doonaan insha allahu tacaala saas ayaan u rajaynayaa mar labaad waa aada u mahadsantihiin waxaan idinka filaynana waxa waaye shacabka soomaaliyeed ee reer u k taageero aan kala harlayna u fidiistaan dowladda runtii u baahan maanta taageeradiinna iyo garab istaagiinna waana idinka rajaynayaa saan idinku naqaanay inaad taageero hiil iyo hooba la garab istaagtaan dowladda soomaaliya si ay u gudato waajibaadkii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii aan sugaynay u socoliso mar labaad waa mahadsantihiin jaaliyadda reer u k waxaana aada u salaamayaa wasiirka iyo wafdigiisa waxaana leeyahay soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullah waa yahay aada iyo aada u mahadsan yahay xildhibaan doctor cabdiraxmaan kulmiye cabdiraxmaan dheere kelmadihii halkan uu ka jeediyey markan waxaan u yeerayaa qaar ka mid a odayaasha jaaliyadda dalkan ingiriiska gaar ahaan magaalada london fadlan waxaan idinka codsanaya inagala soo dhaweysaan doctor maxamed cabdiraxmaan oo isagoo ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada london cabdisaqaad baad u mahadsan tahay wasiirka
أمنيك قرنكا عبد الكريم حسين قوليد إيه وفدك أو هقامين إيه أي كم ديهين تليها نبط سكيد قرنكا بشير شامع سفير كينو أن عاوة لكن رنتي إنا أركو أنا دوش على ورنتي مددير سوريني عبد الله يسنبلوشي وحيلتها إبراهيم السركي إني هوري ورنتي إنا قمو دان حرمو نور عادة إساقنا واسود وينيا دمان مرتيدا كالي وفدك كالي وفدك انت لا صوتي كالي هاك اللي انا كشي دمان توضو حالي سودو وادا كسودو وادا دالكن لندن عزمت دالك يوكا لندن هاكا وحافا ديا ودي سودو وينيسا ودي سابتو ميسا وشالين اركان شالي دي صوماليا دي لندن رونتي وحد كاركتا حماسة دقاران قبلها رقونا وحيلتها وعلى يردها وحد دقدقه وصوب ودبع عليها بيسوغيين وعلى يردها لكن سيوا حوية وحد كاركتا سيدة هولكو ياهي وارنو عاداها دانو ريلندن هاي تعايل كدول نمادا يقارنك صوماليات من نمادا يشرفتي صوماليات يهي بدينا يصون نقطة تعايل كيدا إنا نمرو البابا مرتدة تمادا يدلك كتمادا سيدة يسيكا قيمة بدن aanu mar walba u soo dhaweyno una taaganahay waxaan runtii aan u hamoomayna oo aan u jecelahay ubadka yagii anaguba 24 saac waxay la tahay 24 sano waa in qof qaangaar intuu ka noqdo reer ka yeesho oo taabagal noqdo oo uu waxtar noqdo intaas ayaa qabowgan la jooga waxay la tahay cidda aan usugayna oo aan Ilaahay u bariyeyna inay dibka naga saartana waxa weeye waa xukuumadda aanu jecelahay oo aanu doonayno سلنا قلنا قرب تاجنا هاي تاجيرة شوكتا وحنا ذي كل دردار ما ينام وشعلنا هاي إن نود الدجسان إن أمني قماش أن وشعلها هاي إنه قارو ودلك أمني استقرار قارو وهو كتشر دال نواض ودان الله يدين لك قرب قالوا وحنا رجينا إن وحي أنا جن جا آدم هدانو إنه هاي قرب شوكتا دلك هداي دبليسكي ستاي هداي محوها مال قشة هاي هداي أقون يمان جوري سعدين تستاي هذا مفهوم ها تبرع تهاي أنت وهاي أموتشي إن شاليدة تن أموتشي ساي رنتي إني ديار لتهاي مدحويين هنا حسن أيه هلك كان لبدي قارة هاي كسر دويين أموتشيين هذا الديار وريهن هذه ساعات الوزير هذه ساعات الوزير هذه وفتي جاها كنا تاسان وفرينا ديار بانون هاي وحنو شعلنا هاي وحنو أنت هاي كنت عيننا إن ذلك يوم نبضا دكان لولا لوبي ومدي إسعافي دي لهشيي محوها هرمر تابقالا وانو كقيب غادنو إن شاء الله إن لقارو عاوة وكنتا كبادين مايو وشيدة دا ماشا وحي تاي رونتي إنا نو كسور دوينو ساعة الوزيرا ديگا إيو وفدقاقا سفير كيغانا إسبارانو سونو دوينو أيا وشيدة دو تاي مركا وح كبادن لوما بانا سور دووادا قول بانو دين رجينينا waxaan ku kala dardaar minna midama Soomaaliyeed waxaanu rajaynaynaa adigu maadaama aad wasiirka amniga qaranka tahay hawlo badan oo hore oo dib u heshiisiin sida Soomaaliland iyo Soomaalida inteed kale aad hormuud ka ahayd inaad midnimada aad ku adkaysato inta midnimada jacayl u heeliso inaad muxuu aha inta marka midnimada ka maqan soo ku soo dabaasho midnimada midnimaynu wax ku gaari karnaa qaranimo ku gaari karnaa taayeynan ilaawi dawladuna ay ka cabsanin haku adkaysato midnimada meesha iyo madasha ay joogtaba ha noo sheegto anaguna taas aanu kugula dardaarmayna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waayay doktor abdurrahman doktor maxamed abdurrahman aad iyo aad u mahadsan yahay odayaashi magaalada way joogan markana waxaan u yeerayaa cali sheeno sidoo kale waxaan la joogaa jeef aaqil aadan gure kaashe oo isna halkan kalmadihii ku haboonaa ka oran doona fadlan ila soo dhaweeya cali sheeno oo kamid ah odayaasha dhaqanka magaalada London bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u mahadcelinayaa marka hore ilaahay weynaayeen untay eena khalqay islaam naga dhigay marka labaad waxaan u mahadcelinayaa xafladaan quruxda badan dadkii soo agaasimay soo dibriday ayaan u mahadcelinayaa marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dadka waqtigoodii qaaliga ahaa u soo huray inay soo dhaweeyaan wafdiga Cabdikariin Xuseen oo hoggaaminayo ayaan u mahadcelinayaa marka xigta waxaan leeyahay
guddiga sharafta leh wafdiga sharafta leh ee inooga yimiday muqdisho ee uu hoggaaminayo wasiirka amniga qaranka xuseen waxa uu ninka la yiraahdo cabdiraxkariin xuseen guuleed oo uu ka mid yahay jeneraal bashiir jaamac taliyaha nabad sugidda oo iyo wafdiga kale oo la socda waxaa kaloo si fiican u soo dhoweynayaa safiirkeenna ilaahay caawa isu keena keenay oo inta badan aynan is-aqoonin caawana ay isbarteen ayaan isagana soo dhoweynayaa waxaan leeyahay jaalle wasiir iyo wafdiga sharafta lehoo la socdaba ku soo dhowaada magaalada London oo aad tahay aqalkiinnii oo kale idiin ah ku soo dhowaada dadkaani waa dad jecel dowladnimada jecel hadda ka hor intii kale ee timiday waxay u soo dhoweeyeen sidaan iyo si ka qurux badan ama lamida ayay u soo dhoweeyeen adigana waxaan kugu soo dhoweynaynaa iyo waftigaagaba sidaas iyo si ka wanaagsan waxaan leeyahay adiga waxaan ku leeyahay iyo waftigaagaba ummadda soomaaliyeed ee qurbaha joogtaahu way ooman tahay waxayna u ooman tahay dalkoodii hooyo inay tagaan isagoo nabad ah waxaan kaa codsanaynaa maadaama aad tahay wasiirka amniga qaranka inaad nabadda xoojiso ilaahayna waxaan kaaga baryaa in ilaahay kula galab galo waxaan leeyahay dadweynaha soomaaliyeed ee meeshaan isugu yimid iyo inta maqan ee caawa meel kasta naga fiirsanaysa far keliyii fool ma dhaqdo dowladda keliyii wax ma qaban karto waxaan leeyahay qabta oo dowladda garab gala oo dhaqaale ku taageera oo cod ku taageera oo cilmi ku taageera oo wax walba ku taageera asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu garabka layga taabanayaa ee hadalka waa sii wadi lahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayahay aad iyo aad u mahadsan yahay odaa cali shiino dardaarankii hadalada wanaagsan oo caawa halkan ka jeediyey markana waxaan u yeerayaa chief caaqil aadan guureeye kaarshe inuu isaguna halkan ka yiraa kelmadihii ku haboonaa fadal ila soo dhaweeya bismillaahi raxmaani raxiim haddii labo daqiiqo waxba laguma oran karo waxaanse oranayaa keliya inaan idhaahdo intii iga horreysay inaan idhaahdo maaragtay inaan ku raaco keliya bay noqonaysaa okay labo daqiiqo wax laguma oran karo marka ugu horreysa waxaa mahad iskale ilaahay weynaahayo caawa meesha isugu keenkeenay mar labaadka waxaan mahad u celinayaa xafladdan ballaaran dadkii soo abaabulay oo uu mas-uulka ka yahay guddoomiyaha jaaliyadda maxamed ciise uu ka yahay iyo gabdhaha sharafta leh ee halkan fadhiya oo bilicda iyo sharafta iyo karaamada iyo firfircoonida ay u qabaan dowladdooda ku soo dhoweynaya ayaan mahad iska leh aan mahad u celinaya waftiga sharafta leh waxaan idiin sheegayaa haddii ayan qiyaadadu mid ayan ahayn oo aan laysmaqlin oo meel taladu ka bixin wax inoo suuroobayaa ma jiraan guddoomiyaha waan u dhaga nuglaanay dumar iyo ragba waa u dhaga nuglaanay isaguna wax ma qabteen haddaan loo dhaga nuglaanin oon meel walba looga imaan waxaanu rajaynaynaa sidaanu isugu dhaga nugulnahay inaad idinkuna isugu dhaga nuglaataan tanaasul inuu dhaco marka jaalle waxa weeye ama mudane cabdikariim xuseen guuleed oo ah wasiirka amniga qaranka ah waxaanu ku faraynaa wax kale ma ahan intii raggii iga horreeyey ay yidhaahdeen ayaanu ku faraynaa waxa keliya aan dheeraysanayaa waxaad hayso hawsha aad hayso waa hawl ballaaran waxay u baahan tahay dhaqaale waxay u baahan tahay dowlad dad shacaba oo isla wada shaqaynaya waxa kaasoo horjeeda waanu ognahay maan walba iscad sharafaynta iyo waxa laysku hayo waanu ognahay waxa keliya ood kaga gudbi ka dhaa
inaad samayso inaad soo celiso hiddaheenna iyo dhaqankeenna inaad soo celiso oo muxuu ahaa hiddaheenna iyo dhaqankeenna wuxuu ahaa inaad soo celiso sharaftii iyo karaamadii uu dalkeennu lahaa sida hanaandhaxmadii la ysku soo hoyan jiray iyo martisoorkii iyo karaamadii guurka oo la xaq dhowri jiray iyo maxay ahayd geedkii lagu xallin jiray wax walba ummadda soomaaliyeed markaa intaa soo celisid waxaa kula shaqaynaya culimaawdiinkii baa kula shaqaynaya oo mid ah waxaa kula shaqaynaya waalidiintii ilmaha maaragtay meel walbaba meesha ku dayacan dhalay baa kula shaqaynaya waxaa kula shaqaynaya fanaaniinta caawa hal abuurka wax walbaba kicinaya dadkaa kula shaqaynaya waxaa kula shaqaynaya odayaashii hore ee yiqiinay 300 sano waxyaalaha dalka ka dhacahaya xogagaalka u ahaa baa kula shaqaynaya waxay iska bilaabayaan reer walbaba siduu isu xigo iyo degma degmada ay ku xigto waxa ay isku haystaan inay iyagu ka heshiiyaan oo geed ku sameeyaan oo markay iyagu heshiiyaan qolada kalena ay u gudbiyaan hawshaas ballaaran oo ku sugaysa u adeegso odayaasha iyo waxgaradka shacabka oo xalaasha ah oo aad ku soo xushid karateriyo ah wadaninimo iyo inayan korobtid ahayn annagu waxaanu isku daynay haddaanu odayaasha nahay waxaanu isku daynay inaanu arrimaha wax ka qabanno laakiin haddaydaan idinku noogeyn ama annaan cid maaragta wixii aanu qabanno iyo waxay tahay aanu usoo gudbinna ayan jirin waa wax maaragtay waa halbacaad lagu lisay annagu diyaar baanu idiin nahay dooni mayno shaqo dooni mayno waxaan rabnaa waqtiga noo haray waa yaaragnimada iyada iyo wadaniyada iyada caruurta iyadu geedkay harsan lahaayeen inaanu abuurno adigana garab ku siino adiguna noo noqo kii noo sahli lahaa wax walbaba oo magaciisa ay tahay oo nabadgelyadu ay ugu horeyso iyo dib u heshiisinta ummadda soomaaliyeed middaas adigu nagu karaame intii horena waxaan la qabaa saaxiibaday ragga iyo dumarba inta meesha timina 100% wafdiga kula socda oo uu ka mid yahay maaragtay general bashiir maxamed jaamac oo ka mid yahay oo ka mid yahay honorable cabdiraxmaan dheera uu ka mid yahay oo uu ka mid yahay nuurcadda oo saaxiibkay walaalkay ilaa muxuu ahaa koowaad aan ku tashanayo oo aad isaguna caawa muddaan kala maqlin oo meesha fadhiya iyo ehelka kale ee caawa meeshaan isugu yimid oo aanu london oo aanu maarta ballaaran aanu ku kala maqnayn laakiin caawa xafladda tan aanu isugu nimi waxaanu leenahay aynu isu dheer nuglaanno madaxdeenna timaada saasoo kale aan kusoo wada dhowayno maydka aynu wada duugno aroosyada aynu ka wada qayb gallo wada jirka iyo waxaas qofka soo noo yimaada aynu saa u karaamayno waxbayna ku qaadan mayso wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayahay caaqilka aad u mahadsan yahay iminkana xanaan ayaan kusoo dhawaynayaa oo markaas iyadoo barnaamij kale wada xanaan aad ayaa u mahadsan tahay kismaaye markaana waxaan jeclahay madaalaha hawlada waa bari inaad ila soo wada dhawaysaan oo aad si sharaf leh ila soo wada dhawaysaan waa cumashooli
سعادة وزير عبد الكريم أقاسمها نبسوغيدا بشير دنجريهينا عبد الله اكس برايم منستر نور عدة أنا سفيرك وقدم بي بروكسل سي معوها إيطاليانيقا وياشا يا هندبانكا إني مارت معوها حضرها اكس وزير كوعيقاي في وزارتك عشان نقا حبيلو دفاع كنجينا هذا وجع على سسوس كقاعل يا مارت وريها وحلو قفك إنه بسيلي هاللو بها يا مركو ورياش ورتقال مركو وحان لان هاي وحان أنا كوها الله يا مقع وضياشا أنا كوها الله يا مقع قمن قضياشا برنامج كان ويل يا رق برق يا دوبر با أغيار يا دمان تسكوت مت سيدا شرفت لأنه قاعد قمشان إنا كسو قيب كشان حفلتنا دان لغوسو دوينا يو وزيرك لغوينا يو لغوينا يو دول النمدة لغوينا يو لغوينا يو جعايل كان أقام نعمد الصوبالين المدودو وحن عن آديات وحن لنا سودة وهذا مرة وهذا لنا سودة وهذا وقت كان نقول يرى مويانة قبل هذا وطننا ويت جو كان هاد سيد لندن تدبا يرى مغلاي إلا بريكستون يا مارت ماجستر يا لستر بني لقى يمت محبا ني لقى بكر دولة الله قبل درته وحن جينا يا سيد شعب كيدين ربان شغالنا إذا كان ودان حل بعضنا وحن كعصنا لنا شرعي ويقول ليهن وحن ما كان موشين لكن طريقة إلى هنا مران aysan ina la or ina marba la dhihin ama uu gudoomiyaha baarlamaanka uu sidoo walaalayaal fadhiista telefoonka dhiga waa sharaf jab taas laga ilaaliyo xildhibaan waa maasanta salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh way yahay aadi aadi oo maasantahay yaasin bilsho waxaan jeclaa markan ila soo wada dhaweysan abdullahi faarax qaaray oo aan jeclahay isaguna waqtiga soo koobi doono hadduu ilaahay idmo waxaan rabaa wixii soo dhaweynahaa wixii salaanahaa intii hore ayaa noo sheegtay waxaan rabaa inaan idiin sheego gurigu markuu dumo oo dariishadaha lagala baxo oo albaabada lagala baxo oo bahalladu meel walba ka soo galaan maxaa la samayn jiray ma la sii dumin jiray mase waa la dhisi jiray markii rag yimid raggii yimid ay bilaabeen inay dhisaan kuwii darashadaha ka soo gelayay iyo adeegyadii kuwii u adeegayay baa waxay bilaabeen inay ka dhiidhiyaan oo yiraahdaan gurigii waa dhismayaa laamiyadii baa dhismay qurbajoog baa soo laabatay dubay iyo meel walba iyo diyaaradihii waa buuxaan guryihii baa dib loo dhisay nabadgelyadii baa soo laabatay war waxaan yaa wada war nin baa soo baxay guuleed la yiraahdee ha la qabto oo maxaa laga rabaa konton wasiiraa joogtee maxaa asaga laga rabaa maxaa bashiir laga rabaa maxaa ciidamada laga rabaa waxbay soo wadaan markaasa waxaa la leeyahay ha laga hortago war ka hortaga markaasa waxaa la yaab leh shacbigiibaa jiifo war kuwii idin matalaya hadday leexdaan maxaad u jiiftaan shacab yow maad kacdaan ma la hadashaan waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego baarlamaanku xaafiisyo iyo meeluu ku shiruu leeyahay meesha uu ku shirayo wuxuu rabana sheegi karaa hadday tahay ku qabsa ku qadimaysile waa arrin dalka ka jirta laakiin dalka sharci baa ka yaala garyaqaano soomaaliyeed baa geesahayga fadhiya sharciguna wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ee baarlamaanka ee iminka cabdiraxmaan nagala joogo
هدام بيشري عبد الرحمن هايستاغو شرعو موغلا مخايد انتي لوشيدو شعبي جيو براريو ان قلبي لجدلو وروح عربتان كشاك تحفيز يدينا وحان ربا قدوميها بارلمانكو اسكو مالين بانو قلي جمني وانين اقويهانا وانين شرعيقانا وانين خبيرا وانين ان اوغها انوسن اوغلانينين ميلان بارلمانكا حين ان لغو الشيرو وحان لايا هاي بري من حامنا وان كشيهاي حدنا وان اوشيهايا نمكينان امنيغا جوغو او دولدو ايديس حلسارتي او مدحوينها اد وكيل اوغتهين كوا ساس يليا ايه هوتيلادا كوشيريا ايه ابابل كدلك دوبينيا ودل دك دوبينيا شرعي با قبانيا شرعي وهدو شقين واي او تكو شقين ويسان ادين كالا ايدن قبسن مالي والبنا والقو ياري وادمينا يا وحان لان هاي ان مدحوينوهو مركو يميد قصل بو دلك الله سوغالي قصل كوا فرحد قصل كوا نبض قصل كوا افتين كنولشا مالا دونا ايو شعبي قنا ما اوغالا انا قنا ما اوغالي قصل كاسينا دلك كتكنو كنولا انو إلا قحنا اجيا مربنو كو قبصها ديتا اذين كو نمكا نقاقن عيا وحان لاي اي نور عدا ماشا وحو لفرديا وحو صوماليا كقبطي مركي عدوكو كسو الدولي كالنتي وكاقاتي هدوسا كاقاتين ماتا نمهر فرديان وحان لايهاي قدومية مدحوين هاقا دولد هذا بارلمان كاقا دينتا اذين كوميد نمدى صوماليات كشقين ايا كود دينتا دادكينا اغطاقا آس وانا ما سنتين هذه هذه أمها سنتها عبد الله فارح قاري وحن تعلها مركان إنه أي روا ليبان صالح مدرى يا لي مرمو ينبا وما سنتين مركو بعد وعن شعلة هنا مهندق وسيو ولا له وفتي جا وهو جامنا وسير كنا هيس أكسنسي عبد الكريم وحكلو عن شعلة هاي هنا سود ويو مرتدى كلاي شرفت لي يجونا وهو جامنا يو His Excellency Prime Minister Kenny Ore Nurade. Mudayalwa Mahasantin, Sharaftana Sharaften, Imatika Notimaden, Adban and Isodwena. Sidokal has Odwene Gamudan, Walaki Wasirka Abdullah, or Saguna Safir Kenya, in a girl with Musula and Alkanchuk, the UK Garahan, a second Sodo and Lehai one Matsunta. And good body that no could run in. وحنا إن شاء الله يعني كل يرتا والله هذا الكين وإنتوا بدن مرنا إننا جينتي لنا دحين ناس الله لنا مرنا مجتمع كلاين كم يتكن هاي سومالي هذا كنول بين أيون الله لنا ما الماء حميد حمر وحنا تحسوسنا يا رنتي هذا حب ده نوشين نصاب حي أحد ياس برايو ديوس برايو حيل عن كاستاس وحنا إن شاء الله نكيد هذا ما الماء حميد حمر يسومالي رنتي إنتي نسيب كويل تين كسب بحذو ده ود كودمي لاوين iyaguna jana iyo balanqaad kale ma isoo gelin halkan laftigooda rafaad ba ka socday waxaan runtii mudan xusuus mudan in la ogaado dadka wax badbaadiyay ma aheynina nashinka iyo caalamka kale to waxa ay hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed wiilka Soomaaliyeed lacagta diraya Soomaali u diraya oo walaalii isku caawinay dalki jooga soo taayn la ilaawo maaha waan dareemi karaa walaalahayga dhibaateysan ilaa hadda inaan dhibaatada naga hadhin waxa ayana mudan xusuus labaatan iyo toddoba sano halkaan joogay waxaan kulliga ka shaqeynay in arrimaha bulshada umbaahayd isaan dadkeena soo caawin lahayn Soomaaliye in halka joogta aad bay u dadaashay qurbo joogta diinana laga ma badiyo oo diintana dad inaga masaajid dhis badal ma jiro wadamo gaala in masaajid ka dhisanay oo aan ku guuleysanay dadaal badan waan galnay caalamka waan la doodnay xuquuqdeena waan raadsanay marka dad maartay iska celiya wax ayaan noqonay waxaan jeclaynaa walaalaheena Soomaaliya kaga soo tagnay inay sidoo kale inay iyaguna isu naxariistaan cadaalad iyo shacayl iyo walaaltinimo ay keenaan haseey shaatay ka xumaatay aanada tabi dabado la qabay ba la yiri waxaan jeclaa inaan imka laga bilaabo tan kale waxaan doonayaa inaan idin sheego oo muhiima dadkeena dhibaateysan ee wadamada gunta u gacan galay ee foosh xun leh ee dadkeena sidoo xun ula dhaqmay ee qaxootiga ku ah wadamadan aad iyo aad u dadkeena u xumeeyay
waxaan jecel walaalahay inaan soo dhaweyno ay soo noqdaan dulkoodii hooyo ku soo noqdaan si sharaf leh iyaga oo xoog badan sharaf badan muruq badan kuna dhinta wadankooda haday dhimanayaan iyaga meel sharaf leh jooga taasaa muhiima soomaalidu waxay tidhi haddaad dhimanayso dhererka waa la iska duwaa waxa weeyaan maanta inaan bakti cun u joogno meel kale waddan kale oo aan lagugu soo dhaweyno oo lagugu bahdilayo waa sharaf daro adoo ku dhintay waddankaaga lagu qaatay soomaalaha la soo dhawaada dowladdana waxaan ka codsanayaa inaan arrintaa aanan dhayalsanin aanay kala seexanin ay u dadaasho walaalahooda iyo dadkooda dhibaataysan sida ay u hanan lahayd oo maartay gacmo furan ugu soo dhaweyn lahayd waxna ugu qaban lahaayeen waxaa kaloo iyadan xusid mudan oo muhiim ah dadkeenna walaalaheenna hallowsan ee la jira habaabiyey walaalaheenna la qalday ee beenta loo sheegay al-shabaab iyo waxaa maqlaysay waa ubadkeennii waa dadkeennii walaalaheennii dad maaha meeshii ka soo duulay maaha cadow kale maaha waa ubad laynaga duufsaday waa dad la qalday waxaan xusuud mudan markaa in hooyooyinka iyo aabayaashii guryaha dadka jooga inay dadkooda caqli celiyaan ubadkoodana hantaan waxaa iyadana xusid mudan inay samraan soomaaliya siday maryanka ka dhawaajisay mari mursal cid walibana og tahay soomaaliya waa qani dad taashiraba nahay ilaahay waa ina siiyo xoolo iyo maal iyo bad intaba waa inagu manaystay dadkana tiradeennu ma badna 12 million ayaynu bushgaraynaa soo marka waxaa muhiima in la fahmo haddaan samirno oo cadaalad helo inaan dadka ku taajsannahay gaalada inagu soo qulqulaysaana waa run cid walba saasay inoo dul taagantahay laakiin waa laynaga xoogaya waxaan haddayn hanan kari weyno caalamku diyaaru maaha inuu na sugo inimor intaana shiilino nimcada iyo khayraadka caalamku ku soo yaraaday teenina way buuxdaa markaa soomaaliha loo digtoonaado waxaa kaloo idin sheegay qarannimada lagu sheegayo maaha wax kale waa cadaaladda qarannimadu waa cadaaladda cadaaladda kama dambayso waxaa kaloo iyana jirta yaa horumarka iyo gobonimadu waa adigoo ilaashada haweenkaaga iyo dumarkaaga iyo carruurtaada taasi gobonimada lagu sheegay waa taa weeye haddaad dulmido ilaahay baa ku dulmiya marka waxaan jeclahay in loo wada guntado waddankeennii dowladdana waxaan ka rajaynayaa inay si fiican u hanato hawsheeda waana mahadsantiin saana u timaaday aad baa mahadsantiin aad iyo mahadsantahay liibaan markaana waxaan jeclahay inaan u yeero sahro cali iyadoo soo koobaysa idinka ilaahay sahro waan kusoo dhaweynayaa salaamka bacdi waxaan aynu halkan isugu nimi caawa wasiirkeena abdiga cabdikariin xuseen guuleed iyo waftida uu hogaaminayo ee kasoo kacitimay muqdisho cabdikariin waxaa ii caddaynaysaa inuu nin wanaagsan yahay halqiga caawa meesha isugu yimi ayaa ii caddaynaysaa inuu nin wanaagsan yahay nin xun hadduu yahay intaasoo ummadii isuguma timaadeen waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka soomaaliyeed ama ha joogeen dalkii ama ha joogeen dabadda dowladda xasan shiikh iyo ra-iisul wasaaraha cabdiweli shiikh iyo jawaari saddexdaanin midna wax ma qaban karto haddaanaynu inagu la shaqayn kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda jooga waxaan kaloo u sheegayaa shacabiga muqdisho jooga inay labadii indhood ay lahaayeen ay lix indhood ku daraan waayo muqdisho dad bay ka degi la-edahay muqdishona waxaan ilaahay uga baryayaa inay nabaddeedii ku soo noqoto iyo siday ahaan jirtay muqdisho waa caasimadii soomaaliya qabiilo waa qabiilo qaran ma noqdo qabiilo waxba ma taro qabiil waynu soo aragnay anigu waxaan ka soo jeedaa sool iyo sanaag iyo cayn dadka ka soo jeeda maamulka khaatima isteed ayaan ka soo jeedaa gabdhaha qaranka ee yuukayna agaasi baan u ahay nadiifo calina guddoomiyay u tahay annagu mar walba dowladdayada waanu jecel lahay waanuna la shaqaynaynaa waanuna garab taagannahay waxaan wasiirka su'aalaya wasiir miyaana dadka sool iyo salaag la cayn ka soo jeeda aanad wasiir u ahayn dhibaatada haysata waad og tahay waxa ku dhacayna waad og tahay maalintii annaga calankaasaanala ku haystaa annagu reerka diiday soomaaliya inay kala godaanu nahay soomaaliya kala goyin mayso soomaali diidku ha dhaco soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha toosto ilaahay nabad ha ka dhigo cadowga allahayna ka qabto waxaan kaloo u sheegayaa xasan shiikh
maalintii uu madaxweynaha noqday dad laascaanoo shicibkii joogay marka ay kaceen wiil yaroo toban jira waa la toogtay sidii buu ku maqan yahay shacabkii meeshaa joogayna xasuuqii lagu sameeyey waxay ku maqan yihiin jeelka mandheera ilaa haddana waa maqan yihiin xasan shiikh dadkaa madaxweynaad u tahay xabar keliya madaxweyne uma tihid waa inaad gobollada gaadhaa wasi waa inaad amniga sugtaa waa inaad khaatuma tagtaa waa inaad sareex tagtaa kaarba tiradaa kuu yaal cabdikariim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maa jeclaa markaan nala soo wada dhawaysaan maryan jacayl maama maryan jacayl waxaan jeclaa adoo soo koobahay inaad baramradada wadaniga ahaa oo aan kaaga barnay caawa aad noo keentado ilaahaydna bismi illaahi raxmaani raxiim wasiirka amniga cabdikariin xuseen guuleed wafdiga uu hogaaminayo qiimaha badan oo saaxiibkay bashiir ka mid yahay madaxda caawa halkan fadhiso odayaasha barama manasterkeenni hore nuur cadde waxgaradka faraha badan dhallinyarada odayaasha gabdhaha qurquruxda badan saxaafadda dhammaantiin fanaaniinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa caawa farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirkeenna abniga iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dowladdeenna madaxweyneheenna brofesor xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha ra-iisu baarlamaanka baarlamaanka dhammaantood waxaan leenahay salaam buuxda naga guddooma qaabka iyo shaqada iyo hawsha insha allah horay u sii wada dadkan idinka ayay idiin baahan yihiinaan leenahay waxaan leenahay oon sheegaynaa insha allahu tacaalaa baarlamaankeenna soomaaliyeed oo qiimaha badanne oon halkan u fadhinno oo soomaali mid south africa ku jiran iyo mid ku jiran duurka iyo mid carabta jooga iyo mid yurub jooga ku wareera ay yihiin waxay sugayaan 275 walaalayaalow ka taliya samaha ka taliya wanaagga ka taliya sharafta shaqadiina sharaf ku darsada saakay mooshin uma baahno ummadda soomaaliyeed ayaan leeyahay mooshin uma baahnin raalli ahaada hawshad hore noogu sii wada gadaal yaan noola celinin waa mahadsantihiin waxaan rabaa wax yar inaan insha allah wasiirka soo dhoweeyo hadduu ilaahay ka raalli noqdo awalan bismi illaahi araxmaan yow raxiim awalan bismi illaahi araxmaan yow raxiim wasiirka amnigeenna in gaaris ku soo dhowow wasiirka amnigeenna in gaaris ku soo dhowow wasiirka amnigeenna warliga ku soo dhowow ummadda soomaali iyo agwalboy jiraan ubaxyo qoyan iyo duceexay ku akrinahayaan ubaxyo qoyan iyo duceexay ku akrinahayaan allow kama time helan ammaana jirin indhaha adane allahow maanta ka albaab amniga fududay allahow waadna uumate colaada nagawd allahow waadna uumate ummadda soomaali iskuur allow ka yeel awalan bismillaahi araxmaan yow raxiim allow soomaali ahaa foyin baa qabsaday allow soomaali ebtaalooyin baa ku dhacay allow soomaali adduunkay ka maqan yihiin allow soomaali kala ag ayay noqdeen adana wasa maduhuulkii indhaha ka xiran afada nagu raagtay imtixaanka nagu dul dhacay albaabada nabadaal awooda nooga qaad mudane xasan shiikh iyo madaxweynaha aan jeclayn mudane xasan shiikh iyo madaxweynaha aan jeclayn salaanow mudan yahaan maanta siinayaa mas-uul sara weeyo ohoo aan ka nahay maqsuud allow magaciisa nohoo raajimaaligow allow magaciisa nohoo raajimaaligow allow mishkilaadka iyo maanta naga dulqaad allow murankan iyo mishkiilooyin naga dulqaad magaca soomaali rab iyo mudqura ka yeel welcome to london mudane wasiir general bashiir dhammaantiin xildhibaanada xildhibaanadana hanaga ilaaliyaan dhibka
aadi aadi ma san tahay ma marin jacayl markana waxaan jecelahay inaan sayga ruushka u yeero haduu ilaahay idmo bismillaahi raxmaan raxiim horta waxaa farxad iyo saaxiibka cabdinaasir inuu caawa ila taagan yahay horta waxaan leeyahay wasiirka amniga qaranka soomaaliyeed mudane cabdikariin xuseen guuleed iyo bashiir maxamed jaamac xildhibaanka xildhibaan maxaa cabdiraxmaan dheere adeerkay nuur shiino guud ahaan maxaan dhila iyo safiirkeenna nuur xasan xuseen nuur cadde isagana sidoo kale taa midaan usoo dhoweynaya ay tahay safiirkeenna maxaan dhilaha ee dalka ingiriiska maxaan dhilaha sambalushi isagana waxaan leeyahay soo dhowow guud ahaan aniga horta waxaan hambalyo gaar aan u dirayaa jeneraal bashiir maxamed jaamac oo bashiir goobe loo yaqaan sababtoo ah aasaaskeenna isboortiska ilaahay ka sokow ninkii lahaa waaye oo guddoomiyaheenna urur kisuuska noo ahaan jiray waagii waa ahaa waagii dambena siyaasadda suu tartiib nooga durkaayey maanta wuxuu taagan yahay inuu taliyihii nabad sugidda miduu yahay inay tahay marka waa u hambalyanayaa isagana sidoo kaleeto marka waxaan meeshaan hadda asxaabta isboortiska markay ila taagan tahay maadaama waddankii gobol gobol uu noqdo meel walba madaxweyne laga dooranayo annagana waxaan rabnaa inaan sanadka ilaahay hadduu yidhaha doorashada markay to inaan madaxweyne aan isu sharaxaa oo isboortiska ah si looga soo wada qaybgalo oo dadka soomaaliyeed waxa wax isu keeni kara annaga iyo fanaaniinta waaye waxaan rajaynayaa an annaga iyo fanaaniinta isku duubni intaan suubinno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo yacni maaragtay iska lokal haddii la rabo ta kale waa laisku dilaa waa ognaa marka waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay caawa maaragtay odayaasha meesha suugka yacni wasiirka oo maanta kusoo dhoweyntiis halkan aan kusoo dhoweynay waxaana ku faraxsanahay raggii asxaabtay ahay oo isboortiska dadkii aan wada hogaamin ahayn inay ila taagan yihiin midda labaad gabdhaha soomaaliyeed ee meeshan jooga ayagana si gaara ugu hambalyanaya sababtoo ah waxa keliya maanta dadka kicin kara ama maanta wax qabad ama maanta hogaamin leh ama maanta ragga daba taagan haddii wax kasta ay ahaan lahayd ayagana sidoo kaleeto waay gabdhaha waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin midda kaleeto waxaan ku faraxsanahay caawa xafladdaas loo dhigay maaragtay wasiirka iyo wafdiga la socdo bashiir iyo xildhibaanada guud ahaan ay yihiin sidoo kaleeto waxaan leeyahay soo dhowaada waana mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markana waxaad ila soo dhoweysaan oo si weyn aad igula soo dhoweysaan ra-iisul wasaarihii hore islamarkaana ahaa safiirka dalka talyaaniga iyo guud ahaan european unionka nuur xasan xuseen ila soo dhoweeyey nuur cadde oo isna markaan halkan caawa qiimo khudba halkan qiimo badan nooga jeedin doona markana fadlan si weyn ila soo dhoweeya nuur xasan xuseen nuur cadde waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii bulshada qiimaha badan ee UK oo caawa jaaliyadii siday yacni u dhan yihiin ay u yimaadeen uga soo qayb galeen xafladdan si ay usoo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga soomaaliya cabdikariin xuseen guuleed wafdiga la socda oo aan yacni muxuu ahay bashiir maxamed jaamac jeneraal bashiir maxamed jaamac oo waxa waaye yani waa nin UK ah isaga ka tirsan marka laakiin hadda wuxuu wafdigiiyo ka mid yahay waana taliyaha nabad sugnta soomaaliyeed isuma sheegayna bashiir runtii kaalinta uu ka qaadanayay jaaliyadda UK gaar ahaan dhinaca dhallinyarada iyo isboortiga iyo horumarintaba marka anu ma rabo inaan ku rafto aad iyo aada waktigaa ciriiriya aad iyo aada u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo aada usoo dhoweyseen wafdiga wasiirka amniga wasiirka amniga waxaan ka codsanaynaa inuu salaan qiimo leh oo UK jaaliyaddeeda ka socota oo u gudbiyo ummadda soomaaliyeed gaar ahaan madaxda soomaaliya hogaamiyaasha hadduu yahay madaxweynaha hadduu yahay ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka marka aada iyo aad ayaan yani kugu faraxsanahay waxaan jeclahay halkaa inaan ku joojiyo si aan waktigu dhaqaaleeyo waa mahadsantahay